pistola. Hasta en los que se veje. Ya no sabe. Haqiiqda dhabta ee maartay qadar iyo maartay iyo fiima halka ku ugu baan ku leey muqaaladii anigu waa soo arkay baan ku leey muqaaladii anigu waa soo arkay assalaamu alaykum raxmatullahi wa barakatuh asxaabta qaliga milki soo dafaadina waxaan ku jirtaa wasalamtiin wa walaalki ma halka ka daawana sanamir official soo dhawaad asxaabta qaliga anigu cusub muqaalka likes no like gree subscribe to nosar channelka subscribe to nosar aad iyo aad ma satay maanta warnik anaga ayaa baragnay walle anaga ayaa baragnay soomaaliye wallahi maalmood waxa soo baxaya waxa waaye wax inaba caadi ahayn waaye xaqiiqda dhabta ee maartay qadar iyo maartay iyo fiima halka ku ugu baan ku leey muqaaladii anigu waa soo arkay baan ku leey muqaaladii anigu waa soo arkay haddii ma fahanta muqaaladii fiima sheegaysa waa soo arkay bal sheekada intiina gudagin muuqaalka nool ee garaas siina shar garaasi asxaabtaada hal qof laba qof intaad nuu garsiin karto nuu garsii aad iyo aad dood maadsantahay okay guys ana muuqaalada sheegaysay female lahayd whatsapp offside bay ku jiraan wax ka sheegaysay waan soo arkay hadda ma fahanta asxaabta qaaliga muuqaalada anigu ma sheegi karo inuu soo geliyey khadar inuu iyadu soo gelisay inay cid kale soo gelisay nama ogaan karo balse laakiin hadalladay dadkani ku hadlayaan ayaaba anigaga yaabiyeyba hadalladani dadka ku hadlaya baaba igaba yaabiyeyba laba qof oo le waan isqabnaa oo sidan kalaan waan isqabnay maxaa laba qof oo isqabay maxaa muqaaladu maxay muqaalada iska dubanay muqaalada isku diriyeen iska dubiyeen maxay yaab iyagii baa isla joogay iyagii baa isla joogay oo isoo fadhiyey maxay ku filayeen soomaaliya wan meelan u socono garamayno fiima waxay lahayd muqaalada halkan ku jira muqaalada halkana waa laga sheegay muqaalada anigu ugu dambeyn waan soo arkay ya wafsayday ku jiraan oo maaragtay xumaantii waxa wasaqda la geliyo ay ku jiraan marka horta halka midaan kasoo jeedin dadka aqoon u leh wafsaydada wax ka saari karee maaragtay dadka aqoon leh waxaan ka codsanayaa maaragtay aqoonteeda leh inay ka saaraan bal hadday ka saari karaan maaragtay dir leh uga saaraan midha kale fihimi iyo khadar fihimiyada afkada nagaga tiri ana 300 fidiyo baan ka haystaa isaguna 300 fidiyo bay gaaya fidiyanta 300 fidiyo maxaa iska saasi ka dhaysay afkadan ka hayna marka isaguna shaqada tago ana ka maqnaa isku diri jirna fidiyo ana u diri jirna isaguna soo dirti bal waayay hadaba arimaad maxay ka wadi bal maxay marka isaguna marka shaqada tago arimaad أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأنا أرجني يا أنا أرجني يا وروح شركتني وصومالي وحن لقوم أقول وروح الحقين ككن وحال وان يابي والله بالله تلاه وانا ركي وين وان وقاعد وين أنا وحالك مدن حالك هرتي عدي مقالة سوق لسي أما في ما سوق لسي تد بدل ما ركيولة في مسك كعبين سايو يلا مقالة صدوبته أو سوق لسي في قارلنا والمقلة خضراء سوق ليو سنرا ضد وكلنا وقت قد بدنا نلعب كرسيين marka labadoodu cidii muqaalka soo gelisi ee muqaalada soo gelisi iyo sawiraanta soo gelisi meesha heed iyada iyaga sheegaya iyaga noo sheegay 300 fiidiyo midkooda mid 300 fiidiyo ka hayo iyaga noo sheegay inay maartay inaan muqaal iska duubeen iyaga noo sheegay in wax kasta iyaga noo sheegay wax kasta iyaga noo leeyimi haddii ma fahan ma kana wax ka rabna ya ma kana wax ka rabna labadooda qofkii labadii soo duubay kii labadooda soo geliyey ayaa iyaga sheegi doona soo sheegi doona soomaaliya waxaan ku fogaan waxaan ayn ku jirno fusuqan waxaan ayn ka keenay waxaan xageen ka keenay waxaan soomaali laguma aqoon waxaan inagu mayna aqoon macdan laaba dad isqababa maxay tahay fii anigu hal fiidiyo baa kasoo diyaariyey fiidiyoga suuxa ah oo kii ku horreeyey oo fiima anigu aan weliba dhinaceeda maaragtay khadar dhinaciisaan marsanayo fiima laab way ku marmarsantay sidaan u arkana inay ku marmarsantaa maleyne biilkan inaan soo gelin marmarayne masaan marayne yahay baana xaal og khadarna hadduu macar soo geliyo qof qiranayo ma maleynayo because anuu youtubekiisa la socona muqaalada soo gelinay beri u dambeeyey maaragtay communityga postiyada soo dhigay qoraalada ahayd qof wax qiranayo uma eka markaa bal soomaaliyey bal xageen wuxuu wadnaa waa arkaysaan maanta dadkii isqabay ba halkaasay ba dad kale maxay sameyne talabaad maamul weyno intan leeg oo maanta rool moodo oo dadkii dhalinyarta ku deenaya dhalinyar garanay inaan yar garanay wax kala garanay maxaa maamul weyn maxay dad waaweyn maaha dadkani what's wrong maxay idinka qaldan
وحن أقوال لسان وحلو قاد طول قادة كرما أنو جيد بالآذن كنو طول قادة كرمين مقالة يكتوبي مقالة سيدان يا أنو وينا سومالي دو أوي سنو ما طول قادة كرمو وشي كذننا أنو قرن مينو منا نام مغل مالو بسو شي ميديا وحسو باركو أركن حال مال شرط الوحن لكي نين قبل ديسي سنو ياشك حيرايا كحيرايا وسنو ياشيسي كسوال البان سادنو مسكا قامسو والله يا وان وقت بالوهي أتراك دران محايد سيدي سومالي واسيدي وريارين وريلهين كبقنو تنتي سنين كيس كام كحاي قوات ما مدن وي يدو كريم قورتي اللي مقالة أنا في مسمى لي مقالة يدا مقالة يدا سيون أركي و مقالة عادي و يدور عليه لطوي محايتي يدا أبدو تبى بس الكاميرا ده هيسامنا لي محايتي ما مدن وين تلاقي واحد بس محايتي يا هنا يربع مركان لين الرغو تمرو رك أو تلا أو مارت تدم ما إني هلا يرى عقلك ما هي مقلة إني مسوي ما مو يكو وناي ما تهوين كل كاي نسمعين أسد ليرت هبلير ليرت أخد ضيدان أي واحد سميني وريا إلهي كان ورناو حالة ولا واحد نكلف محمد بس كده وصو قلي ولا وصو أركي ضد بدنوان ما سير تجري وأركي والله وان عيب لا يطلع ما فهمت أنا مقلد ده لكن كين مايو من أي ذي كين أيو بس لكن يا وسوق هذا ما يقول رعاش خصوب بحين مايو بس لكن سومالي إنسان سكران سنر واحد واحد معقول ما واحد نقص عنا يا ما لبدينا عدي مقالك سوقي إذا كذا كرمه إذا كذا استعب مقال في اليوم نسكينا إذا كذا مقالنا نسكتير تني إذا كذا إيه كذا كاينا أفكينا لكاينا أفكين هذا ما فهم Somali sense ku dhaan wallahi billahi tulaan waan war ma yaabane ciao ciao wa salaam ya saaxiibta qaliga muqalka dad halaas u gaadhay nool lay gale siina shar gale halka rabna su u gaaro iyaga su u gaaro neerkasa su u gaaro baraarujis u noqo no shar gale like no sar muqalka dad channelka dad ku cusubteen please subscribe no sar waa codsi aad iyo aad u mahadsan tahay oo salaam wallahi dhamaantiin kaliya la balbigaaga jacayl